iyadoo ay aad u adkayd xaaladda abaareed ee ka jirta magaalada tani Widhwidh ayaa waxaa maanta laga dhagax dhigay ceel biyood Riiga oo ay qodayaan shirkadda Nugaal. Ceelkan waxaa iska kaashatay hay'adda Haas Petroleum Jidaal Foundation, shirkadda dawooyinka Shaafici, iyagu markaasi ugu talagalay in ay dadka reer Widhwidh ay u qodaan ceel biyood Riiga. Waraaqaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha guud ee shirkadda ceelasha Qoday ee Nugaal, ahna gudoomiyaha shirkadda dawooyinka Shaafici, Dr. Ismaaciil Axmed Dayib, isagoona ka warbixiyay ceelkan iyo cidda Qoday. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca shirkadda oo aan gudoomiyaha ahay Nugaal Company oo shirkadda hadda iminka ceelka Qodaysa ee taagan iyo shirkadda dawooyinka Shaafici iyo ka hantiilayaasha intabaanoo ku hadlaya, waxaanu halkan u nimid muddo badanna runtii aanu baadi goobaynay in aanu mar uun keenno Riigan magaalada Widhwidh oo runtii xaalad xun oo aan la aqbali karin oo biyolaan ay ka jirtay muddo badan. Magaaladan haddaad taariikhdeeda dib u ogtaan oo kale, waxay ka mid tahay waddankan soonahan muxuu ahaa aaggan aan degganahay, meelihii ugu horreeyey. Waayo mar aan dhegaysanayay Maxamed Cabdixaashi wuxuu yidhi waxaan ka baxay, waxaan galay dhowr iyo afartankii, afartan iyo labadii mise lixdii bay ahayd meelahaas. Hadda magaalo xilligaa la dhiganayay iskuulkeeda oo madaxweyneyaal ka baxeen, hadda inay maanta ay Riig iyo biyola'aan laga cawdaa, runtii waxaan u arkaa inay nasiib darro tahay oo doonayo dhammaan geyiga Soomaaliyeed inay ka haqabtiraan biyola'aanta iyo haraadka. Iyaga ayaa iyaguna qayb weyn ka mashruucan. Cali Gure Cali Carab oo waddanka Kanada jooga, Ismaaciil Axmed Dayib, Fawsiya Xaaji Dirir, Salebaan Caydiid oo Birmingham jooga, Xasan Qoobyara, dadkaas ayaa maanta Ilaahay sokadii oo ah inuu Riigaasi meesha yimaado. Aad baan ugu faraxsanahay. Waan wakiilkahay oo afkooda ku hadlayo, chairmanka shirkadda Cabdinaasir Cali Xasan, ama Cabdinaasir Cali dheer sida loo yaqaano, directorkayga shirkadda ama goboladan Soomaaliland iyo Puntland, Cabdisaaq Ibraahim Cabsaaq Ataash, dhammaantiina waad mahadsantihiin kasoo qayb galayaasha. Shaaha shirkadda Nugaal marka xaaladan adkaatay oo awoodeed abaaraha lagu jiro oo ah ayna qayb ka tahay qorshaha haddeer aan Widhwidh ku nimi, sidaa gudoomiyuhu sheegay, mid ma aha, waa mid lagu dhiirigelinayo community-ga. Waayo waxa ku faylgaroobay ciddii mas-uuliyadda qaaday deegaankan inay biyo la soo gaadhaan. Waagi hore waxba la odhan jiray, hawdka dadka jooga ay uma dulqaataan waxba. Markaan xaaladda biyola'aane shalay aan qiimeeyo keliya magaaladan ku sugnaa, waan la yaabay 10 ceel ee aan soo marnay markaan u arkay. Marka dulqaad badan bay barada dadkaasi muujiyeen. Waxaan u mahad celinaynaa Nugaal Company oo iyo maxaan ku sheegay Haas iyo shirkadaha isbaahaystay inta badan xarbiyeeyay inay reer Widhwidh oo hadal mooyaane aan wax kale aan samayn inay halkaa maanta Riig ugu keenaan. Innagana waxaa laynaga doonayaa in nimcada ku shurino, soo dhaweyno, la shaqeyno, kuna dadaalo. Waa soo dhaweynaa. Baahidayada ugu weynna waa laga sheekeeyey, baan filayaado magaalada uu Maxamed Cabdixaashi malcamada ka dhigtay ama iskuulka ka dhiganayay ee maanta Riiga loo bilaabaya, waxaan umaleeyaa baahida ay qabtay dee ma qarsoona. Baahidii way muuqataa meel kastana waa maray. Dhinaca kale, isaguna waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Khaatumo hogaaminaya madaxweynaha maamulka Khaatumo Professor Galay oo isagu dhagax dhigay ceelkaasi. Madaxweynuhu u mahad celiyay dhammaan ciddii ka qayb qaadatay ceelkani. Aad baan ugu faraxsanahay inaanu ka soo qayb galno xafladdan. Waa un la kulannay, waa arrin loo baahnaa, waa arrinaan ugu mahadnaqayo kuna bogaadinayo ciddii curaysay fakirkan, ciddii ka hawlgashay tabantaabadii iyo dabajoogeedii ee soo gaadhsiisay meeshii hawsha lagaga dhaqaaqi lahaa. Gudigood waa ugu mahadinayaa. Waxaa aad ugu faraxsanahay in ceelkan la qodayo. Mar baa jirtay aan fogeyn oo waxa qodaya gaalo ay ahaayeen, maanta waxa qodaya inay dad Soomaaliyeed yihiin oo weliba deegaanka cidda hawshan maamulaysa dhaqaalaheeda iyo isku dubaridka lahaydna, waxaan aad ugu faraxsanahay inay dad baayac mushtar iyo odayaal deegaanka ama dhulka ah inay yihiin. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan salaan qaaliya aan la qaadanaya, la sheer garaynaya saaxiibadii iga horreeyey, dadka suurtageliyey maanta halka inaynu iskugu nimid oo
نقال لينك يو شافعي جروب يو هاس بتروليوم يو هدي بيدن كده لي هاي شيدال فونديشن انت اس اوردن يو انت انكت تقيبا وحان لان هاي الهي وان مهد سنتين سكريا محمد عيسى وضني وركة تلفيشك سم نيوز وود.